ummadda Soomaaliyeed oo walaalahay meel kasta ay joogaan hadii caawinaad aad ka hesho oo waxa weeyaan wadamo caafimaad la lagu geeyo waxaan is leeyahay rajadaadu sariirta cagahada ugu istaagi lahayd. waa nin dhalinyaro ah oo lixaadkiisu dhamaystirnaa muddo balse 2 sano iyo bar waxa uu yahay dhulyaal oo waxa uu galay shil sababay inuu naafo ka noqdo qaarka hoose ee jirka. xaalad adag ayuu ku jiraa waana hubaal in ugu yaraan kuweena aan ku caawin karin dhaqaale ay u awoodi karaan in ay sheergareeyaan muuqaalkan oo ay gaarsiiyaan kumanaan kale ilaa ay sabab u noqdaan in walaalkeen helo waxa uu niyadda ka haminaya ee ah in lagu caawiyo gaari oo ku socdo iyo in lagu taageero sidii loogu qaadi lahaa wadamo dhowr ah oo hore loogu tilmaamay in wax looga qaban kara xaaladiisa caafimaad. fadlan hormuud ka noqo taageerada walaalka oo gudbi muuqaalkan si ay u daawadaan saaxiibada kugu xiran ee awoodi kara inay kaalmeeyaan. Gallad Cusmaan Faarax oo Guriceel ku nool waxa ay noloshiisu u dhexmartay sariirtan uu saaran yahay iyo kursiga lagu riixo dadka lixaadka la ee isaga la midka ah. walaalihiis ayaa ku caawiyay inay ka dejiyaan ama saaraan sariirta ku muuqata isaguna waxa uu dib u go'anayaa waayihiisii ka hor inta uusan gelin shilkan isagoo rajo ka qaba in mar kale lugihiisa uu ku istaago haddii uu helo taageero walaalaha muslimiinta ah kaga imaata. muddo 2 sano iyo barahan sariirta saarnahay shil baa igu dhacay oo waxa waaye aan lixaadahayga iyo awoodaydii aan ku waayay. walaalaha muslimiinta meel ka sii joogaan waxaan ka maarmi waayay inaan video aan galo on muuqaalkayga iyo culayskii ahay inaan la wadaago. walaalayaal waxaan u baahanahay walaalaha muslimiinta inay soo caawiyaan oo si wanaag leh oo sharaf leh walaaltinimo leh soo xiriiriyaan. waa u jeedaan walaalayaal aniga sariirtaasan saaranahay markii sariirta layga qaadayna wheelchair la saaraa waana layga dhigaa waana layga dejinaa. sariirta kama kici karo mana fuuli karo. darankaygu hadeer inta qaar ka hor ama inta dambe hadeer waa u liitaa laakiin sidii hore hadeer shilku markuu ugu dhacay wixii ka bacdi hadeer xogaa soo roorashan dareema waxaan is leeyahay hadii ummadda Soomaaliyeed oo walaalahay meel kasta ay joogaan hadii caawinaad aad ka hesho oo waxa weeyaan wadamo caafimaad la lagu geeyo waxaan is leeyahay rajadaadu sariirta cagahada ugu istaagi lahayd. anigana waxa weeyaan walaalaha muslimiinta waxaan ugu maarmi waayay culayska ugu dhacay midaan ku filanahay ama hadeer daafici kara waa uu noqon waayay. Gallad waxa uu si dareen la uga codsaday kuwa wax xili kara inay taageeraan si loo geeyo wadamo uu ka mid yahay Jarmalka oo warqadiisa caafimaad hore loogu diray isla markaana rajo weyn ka muujiyay in la xallin karo dhaawacyada gaaray ee sababta u ah inuu socodka gabo. walaalaha muslimiinta marka waxaan ka codsanayaa insha Allah wixii walaalaha waxay u taageero wax ii soo galo anigu insha Allah bilkariin waan u duceynayaa. cidii aan wax ii awoodin waxaan rabaa inay ducada igu soo kaabto in Ilaahay caafiyo si aan sariirtan ugu istaago. marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa meel kasta ay joogaan inay waxa weeyaan isoo caawiyaan. hadii wadamo waxa jira hada leeyiri caafimaad hantada hadii lagu geeyo waxba laga qaban karaa adiga Jarmalka oo kale iyo Finland oo kale oo waraaqihii hada aniga caafimaad hanta lagu geeyo hadda hor Muqdisho kale aan u diray oo leeyiri ninkan hadii wadankaas la keeno lixaadiisu ku socolahay marka waa awoodi waayay dhaqaale aniga aan wadankaas ku tago oo si caafimaad hantayda aan ula socdo aan wadankaas ku tago waan awoodi waayay. حتى هدير وحاويان gaari aan ku socdo oo carrada ku soo marmaro xataa aan luga ka dhigto hadeer xataa ma haysto. marka walaalaha muslimiinta oo qayrka jecel oo waxaawiyaan ama inay waalidkooda wax ula baxaan jecel ama inay adduunka wax u sadaqaystaan jecel waxaan ka codsanayaa inay si walaaltinimo leh oo naxariis leh ay soo caawiyaan. marka insha Allah bilkariin walaalaha muslimiinta lambarada ay la soo xiriirayaan lambaradaasna ana iskala waana furo 848 93 waa furo 277 32 walaalaha muslimiinta lambaradaas ay la soo xiriirayaan ana iskale. daawade waxaad adiga iyo saaxiibadaaba kaalmo iyo garab istaag u muujin kartaan walaalkeen Gallad Cusmaan Faarax haddii aad muuqaalkan share garayso waxa uu gaari karaa kumanaan taageero iyo garab istaag siin lahaa. fadlan hormuud ka noqo taageerada oo gaarsii dadka kale oo share garay muuqaalkan.